caawa iyo muhiimadda ay leedahay aad iyo aad isaga sheekeynayno waan garanaynaa. Senator Dube waa mahadsan yahay. waa run laba arrimood oo soo keen qaabisha ayay ahayd inaan maalmaha taariikhiga aan xusno oo aan maxaan ku raadin muujino oo aan u istaagno isla markaana duruufaha gaarka ah ee dadkeenu ay ku sugan yihiin maanta na inaan ka jawaabno. sidaas daraaddeed ayay ahayd in aan dhinno oo aan yarayno kharashka dabaaldegga wixii loogu talagalay ama budget ahaan u qoondeysnayna aan haddii dhowr qof oo Soomaali ah ay habeen casho u noqon karayaan aan ugu leexino waana u leexinay. marka dadaalkaasi waa ka mahad celinayaa mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay ee suxil qaatay inay hawsha sidaa ay u dhacdo. waa ku mahadsanyihiin walaalayaal. usbuuca xorriyadda caawa aan kusoo gabagabayn doono haddii aan la yidhaah taariikhdiisa waan wada garanaynaa. 26 Juun waa usoo dabaaldegnay, maantana 1 Luulyo ayaan u dabaaldegaynaa. 26 Juun oo horay anigu inkastoo aanan idinkala soo qayb gelin laakiin aan maalin aad iyo aad u weyn oo macno badan ah. taariikhda ay ku gashay 26 Juun taariikhda Soomaaliya waxa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga tago. maalinta dhabta ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas. waa maalintaas maadaama ay maalintii ugu horreysay oo maxaan ku raadaay calankeenu isagoo xor ah keligii oo calan kale aan dhinac ka taagnayn maxaan ku raadaay oo hawada sare ka babaday. maalinta xorriyadda ee jamhuuriyadda waa maalintaas. taariikhdaasna way leedahay. taariikhdaasi wixii gadaal daba ka qaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan waana kusoo dadaalnay, haddana waan kusii dadaali doonaa haddii aan yidhaahdo. haddii aan halkaan ku hanqado gobollada waqooyi ee jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya oo taariikhdaasi ayaga u hornahaa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xorta ah markii ugu horreysay ciid Soomaali laga taagay ahaayeen. duruufaha iyo xaaladaha maanta jira ay aadan u fahamsannahay. waxaa keenay ma aha inay dadka Soomaaliyeed isnaceen, ma aha dadka Soomaalida inay kala tageen, ma aha in maxaan ku yiraahdaay gobonnimadeennii iyo maxaan ku yiraahdaa qiimaha aan lahayn ay waxaysmeen. laakiin dhibaato ay keentay siyaasad qalloocatay ayaa maanta duruufaha jira abuuray. waxaan marar badan hore uga dhawaajinay welina aan ku celcelinaynaa siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo. shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi uga gaartay walaalaha waqooyi ayagu weliba ay muxuu ay u taagnaayeen ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegayno oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. sidaas daraaddeed maadaama 26 Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda calankii ugu horreeyay xor la taagay, 1 Juulayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaas qaybood ee Soomaalida la qaybiyay ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen. sidaas daraaddeed 1 Juulayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay wixii ka dambeeyay waa farbadnayd waa dheerayd laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay. waana waxa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawacii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhextiilay inaan ka soo kabanahay dhowr iyo 30 sano sii maray. waxaan rabnaa horta cibaarada ama khibradda ugu fiican ee meesha aan ka qaadanayna waxay tahay qalbiga dadka Soomaalida in la ilaaliyo, inaanan dhaawac loo geysanin qalbiga. laana dhaawaca qalbiga loo geystahay kasoo bogsashadiisu waa dheer tahay waana dhib badan tahay. sidaas daraaddeed slogan-keennii ahay Soomaali heshiis ah waxa uu asalkiisa iyo nuxurkiisu yahay
واستقري كرنا وازدرري كرنا وأوران اسكو فكرنا وحتى وازدلي كرنا لكن ولا بسكودا دقرك ولا بسكودا دلك ولا بسكودا وأما ولا حيرتا أما ولا حقنتا لكن داوع قلبك جار لو مجيد ولا ما أركو دقرك أنت كل عيك وجهك كل عيك عنت جبتي قفكم محنكو هذا حتى عريامي داوع قال وام مقضى ولا أركيا داوع قلبك قفك جاراي لما أركو سيداس درادي وسببت أي ودي بدنتها إلا داوي ولا حدا أركين بوغدان أركين ما يكرت بداوي كرت سيداس درادي dadka Soomaali wax badan baa kala gaaray midnimada waqooyi iyo koonfur bas noogama hadlaysna culayska midnimada ummadda soo noqoshadeeda ka jira ha kala weynaado oo midda waqooyi iyo koonfurta dhaxta Allah maanta ha u weynaato laakiin inteena koonfurta joogta lafteeda waxaan u baahanahay weli booqdayid badan oo dhiman oo inaan isbooqdayno u baahan laba dib u heshiisiineed ayaa noo tahay dib u heshiisiin waa dib u heshiisiinta bulshada mujtamaca inuu heshiiyo sidaas daraaddeed dowladnimada heerarkeeda kala duwan ee heer dowlad goboleed leh ee heer maxaan ku raadin gobol leh heer degmo leh meesha ugu hooseyso hadda naqaano heer degmo qaab dhismeedka xukunka iyo taladu waa inuu ku jiraa qayb ama organ ama xubin ka tirsan maamulkaas hoose oo u xil saaran dib u heshiisiinta لأن خلافكم وحكا دحدعا مركز ومضوا أي استحمرتوا أو أي وحس لاف صدان خلافها كدعية باري تعبك يا خلاف كدعية حولي يا خلاف كدعية وضد اللي مريا خلاف كدعية عيلك يا خلاف كدعية وحا مجتمع ما لا يسوي مادام أو وحا كدحية يالان أودن ما دام وحا مجتمعين كدحية إن بدنوا كميدا أيريين بيها ير معاكونا بيرها تعبما أو بيها يستانويا maxaan ku raadaay dhulka daaqsin kala ah ugu yar maxaan ku wax badan ugu waxaas ugu yaray ka xafiidkooda kala jiisun khilaafaadkaas bulshada u dhaxeeya marka dib u heshiisiinta bulshada marka meeshaas ugu hooseyso oo meesha bulshadu ay ku macaamilaysaa waa in uu ka jiraa qaab dhismeedka xukunka ee ka dhisan qayb ka mid ah oo qaabil sida qaybtan caafimaadka waa qaybtan waa tacliinta qaybtan waa biyaha qaybtan waa cadaaladda qaybtan waa canshuuraha qaybtan waa amniga aan u leenahay qayb la mida oo structure-ka dowladnimada ku jirta oo dib u heshiisiinta bulshada u xil saaran waa inay jirtaa qawaaniin iyo lawaaix waxa kale hagan waa inaan samaysana waxna waa looga bilaaban yihiin sidaas daraaddeed dib u heshiisiinta bulshada marka waa wax socdo waa socoto meel kuma eka حدث أما إيفنت ما أنت كود جولاي قد بالدقني وأنا دميسنا عاوة وكلهوينا أن لا ناي ما هاي وأرين جوكتا أو سعنيسو أو مرول بأوبان إلى يسيسعط تاس وحالي هذا دبوشيسي دبوشنا دقبلك كان قبل كهلا هذا وهير قبل دبوشيسين هو دعو كان دولة قبلت كهلا هذا دبوشيسين هو دعو مرور بمجتمع إسلام دقن أي وحكت دحيان وحا هوسا كدحيان إن أي دب هشيسيس بولشدا نحترم waxaa soo haray bulshada marka khilaafka xudur ka dhacay iyo kan balcad ka dhacay iyo kan maxaan garowa ka dhacay iyo kan maxaan ku raadaay dhobley ka dhacay iyo kan buulaburta ka dhacay mid walba duruufo gaar uu leeyahay dadkaas uu ka dhacay deegaankaas degan ayuuna gaar u yahay dowladdu waxay awood u siinaysaa mas'uuliyadda kala duwan dadkaasi inay xalistaan mashaakilaadkooda ayagu ay xalistaan sidaas daraaddeed howl socota ah oo mar walba socota oo joogta oo dad la yaqaano maxaan ku raadaay akhyaar leh oo maxaan ku raadaay gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culimo iyo wax walba leh oo dib u heshiisiinta ka shaqeeya meel kasta mujtamaceena joogaan ilaa dib u heshiisiinta bulshada sidaas joogto ku tahay kuwii horena waa la dhayayaa waxa cusub ay imaanayaan dad ka shaqeeya loo yeelaya waa joogto waa nala soconay waa dib u heshiisiinta bulshada waxaa noo soo haray dib u heshiisiinta siyaasadda dib u heshiisiinta bulshada dhib badan kuma qabno xeeraraan u leenahay
dhaqanaan u leenahay si aan u wajahnaan naqaanaa habnololeedkeena oo qarniyaal soo jira yaa leh deegaan kasta xeerkiisa iyo nidaamkiisa uu leeyahay waana la aqbalsan yahay dood badan oo aad u waaweyn kama taagno bas dowladnimay u baahan tahay oo saacida oo kii la kari waay ah ee nabadda diida ee dhaqanka sad diida ee talada diida dowlad dadka ka qabato u baahan yahay dowladdiina waa dowladdaas dowlad deegaanka ah ee ama muxuu ahaa heer dowlad goboleed ah ama heer degmo ah waaye oo ka qabanaysa dadka dhan marka dib u heshiisiinta bulshadu kama wada dhexaysa bulshadiisa bulshadu waa dagaamaysan tahay deegaan kastana shu'uuntiisa gaarka asaa yaqaan kii beeraley ah kii xoolo dhaqato ah kii kalluumaysato ah kii maxaan ku idhaha magaalo jooga isagaa garanay taas meesha magooma maxaa soo haray dib u heshiisiin siyaasaddii waa lagu kala tegay kooxaa lana kala noqday qabaa'il iyo jufooyin iyo waxaa la kala noqday iyo cashaa'ir waa la teer dowladnimadii waa isu keensanay annaguna waa isu nimaday dowlad aan wada leenahay oon wada daadiyeynaynaan aan leenahay aan ku heshiinay heshiiskaa naga buray heshiiskii dowladnimada heshiisku aynaa naga buray dowladdii aan waxaan u aragnaa bahal dadka cunayo oo dadka diiranayo waana dhacday oo waa waxa 30 sano aan ka kaban laanahay reer hebel ma yeeline dowlad iyo maamul xumaaday iyo siyaasad dowladeed oo qalloocatay oo xumaatay ayaa yeeshay dowladdii kalsoonidii inaan inta soo celin aan waxaan kala leeyahay waa kala leenahay qolo walba deegaankeedii joogtaa siday ayadu isu maamushay iyo siday u dadaashay ee maamulkeedu ugu yaallaa ha u qurxoonaado ama wax ka dhinaadaan laakiin maxaa naga dhexeeyey dowlad soomaaliyeed oo jamhuuriyadda la yiraahdaa naga dhexayso oo caawa oo kale 62 sano ka hor aan qaadano qabsano gacanta ku dhignay yaa naga dhexayso xeerka degmada balcad ka jira iyo xeerka degmada maxaan ku idhahdaa gabiley ka jira iyo midka maxaan ku idhahdaa boosaaso ka jira iyo midka maxaan ku idhahdaa jilib ka jira waa kala duwan yihiin xeer soomaali waa kulli laakiin xeer waa xeer beeraley xeer waa xeer xoolo dhaqato duruufaha uu xeerku ka jawaabayo ayaa kala duwan xeerka beeraleyda jilib degan ee isku dhaqdaay xoolo dhaqatada ceel dheer degan iskuma dhaqi karto ama ceel buur degan sidaasaa deegaan kasta marka ay shu-uuntooda u gaartahay laakiin xeerka dowladnimadu waa maxay raas gamboni ilaa raas caseyr ilaa laawi cadda wiilka iyo gabadha soomaaliyada joogo isku si oo u qabanaya waa degme hebel male kan taasi waa degme hebel male qaanuunka nambarkiisu intaas yahay xeerka saasa ayaa qofkaani qabtayaa la leeyahay waay maxaa saas loo leeyahay oo kii hore degaan u ahay dad gaar ah degsay dad gaar ah iska kanne magaca Soomaaliya lagu deji Soomaaliya oo dhan ka dhaxeeya dawladda iskale dawladdu sidaasay ku tahay wax naga dhaxeeya haddii marka xeerarkii aan ku qanci weynay oo qaarkeed inay dulmiyeen ay u arkeen oo qaarkood lagu dilay oo qaar lagu dulmiyay xeerku waa maxay aniga oo muwaadin jamhuuriyadda Soomaaliya ah waxaan ogolaaday xeerkaas marka la macnaheedu waa maxay waxaan ogolahay xeerkaasi inuu xurriyadda iga qaadaan ogolahay inuu hantida iga qaadaan ogolahay inuu maxaan ku rahaa haday gaarto nafteeda qaadaan ogolahay waay markaan ogolaado qaanuunka maxaan u yeelayaa danteyda inaan ammaanna ma aha inuu intaas iga qaaday bisma markuu intaas iga qaaday muxuu igu bedelayaa ammaanaan ku helayaa horumaraan ku helayaa adeegaan ku helayaa cizi iyo karaamo iyo sharafaan ku helayaa markaan arko waxaas wanaagsan oo dhan inaanan ku helayn ee la igu dilaya la igu dulminaya laakiin xeer iima noqonaya waa iska diidaya dadku markay iska diidaan qof ku qasbi kartana waa la ogaaday 26 waxaan leeyahay 29 December 1990 magaalada Muqdisho joogay waa maalintii fidnadu ay ka bilaabatay meeshaan ilaa 26 January
sanadka ku xigay maxaa dhacay dowladda joogtay ciidan kuma yareen hub kuma yareen gantaalo hawada laga tuuro kuwa badda laga rido maraakiib saaran diyaarado maxaan ku iraahdaay dagaalamo oo hawada mara wax walba ay dowladdaasi lahayd ciidan 100 kun oo kor u dhaafana waa lahayd 200 kun ku dhawaad waa celi waayeen dowladnimadii waa hay waayeen maxay u hay waayeen dadka Soomaaliyeed diiday dadka Soomaaliyeed markay wax diidaan awood ka xoog badan oo ku qasbi kartaa ay ma jirto maxaana laga rabaa dadka inaan xukunno waxa ay raali ka yihiin oo ayagu ay ku heshiiyeen ay doorteen oo yidhaahdaan kanan hogaansanahay aan lagu xukumay yaa lagu xukumi karaa kaasaa dadka lagu xukumaya kaasaa dadka lagu heshiisiinaya dib u heshiisiinta siyaasadda marka maxaa u asala ayadana xagee ka guntantaa dib u heshiisiinta siyaasadda waxay ka guntantaa oo ugu weyn waa dastuurka waa heshiis bulsho social contract waa afka qalaad lagu yiraahdo heshiiskaas bulsho waa dastuurkeena markaan dastuurka heshiis ku noqona macnaheedu waxa waa siyaasadda waa ka heshiinay wixii kale ka rakimaya dastuurkan dhameystirayna ilaa hadda dastuurka waa ka heshiinaanahay waa dhameystirnaanahay waa noo qabyo marna manaan qabinba noomaba oolin markii aan yeelaynay asigoo qabyo noo ah ayuu noo yaalaa marka arrinta maanta noo taagan waa taas meeshaas ay wax nooga dhimayeen dadaalkeedaan gelaynaa wixii waxaas caqabad ku oo dhanna waa leexinaynaa ilaahay idinkiis awoodda aan ku leexinahayna waa leenahay waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed u diyaar garoobaan dastuurka inaan dhamaysto dowladnimada inaan hoos u daadejino heer deegaan iyo degmo gaarsiino walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan uga maqan inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno dowladdan slogankeeda waa kaas Soomaaliya heshiis meeshaas ka bilaabataa meeshaas ku dhamaataa dowladda heshiis la'aan markaas ka bacdan dowladda u jeesanayna marka hore waa inaan gacmo daahira wax daahira markaan anagu heshiis noqonaan dowladda heshiis la noqon karnaa mar kale dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 62 ilaahay idinkiisa sanad guurada 63 ee soo socota xaaladda dalka uu yahay asoo ka fiican roobab noo da'een beeruhu noo baxeen ilaahay idinkiisa dowladnimadu noo sii hagaagtay oo ayos noogu degtay ilaahay idinkiisa amnigu meeshu maanta taagan yahay meel ka fiican oo marayo ayaan tegaynaa wax badan oo sii sheega ayaan qabay laakiin xaggaana la iga dhagaya saacadda dhamaatay la leeyahay mar kale waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku soo gabagabeynaa ummadda Soomaaliyeed ee dhageysanaysa ama daawanaysa meel kasta caalamka ka joogto dal iyo dibadda walaalaha Soomaaliyeed ee abaaru ay hayaan aan u dhagan nuglaano aan u jeeb dheeraano aan u gacan weynaano aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.